ஒரு பக்காலே எல்லா டிகேஸ்து அமூர்த்தன் பல அமூர்த்தன் எல்லா டிகேஸ்து வெஹமான் இந்த டிகேஸ்தினிய எல்லா டிகேஸ்து பல எல்லா டிகேஸ்து ஒர்க்கன் waxaa la yaab igu noqotay caasho suudi anna waa salaamaya oo qolka soo gashay caasho suudi anna waa ku salaamaya waryaale nigu wuxuu yidhi daarood waa isnaqaana isaa ha baabo mafiiqa noqdo daarood waa isnaqaana
cidda baabaaysana innaga maahe waa iyaga, calashan waa habar jalaya habar awal baladaan idin ku celiyo. Yab waxaan usoo jabay yaa soo xuray markab kaa soo raraya jaartan ilma bootan yaa raraya bidaan yaa raraya degey yaa raraya alal yaa raraya eelgeeye yaa raraya ina gardafe yaa raraya xasan gacanlow yaa raraya miyaan dee tiraba leeyihin yaa raraya ina bidaar yaa raraya yuusuf xaaji xawaale yaa raraya qudhax low ku naxariiso yaa raraya nabadiid xasan yaa raraya dhoobane yaa raraya xarsi loga god yaa raraya dhible yaa raraya cali damal yaa raraya haddaba garatay oo yaa soo xuday la leeyahay haddana maraakiibtaaso wada buuxda oo sibir iyo sokor sida yaa raraya nimba nimbe yaa raraya ilmo faduul yaa berbero ood cid kalema wax soo dejin cid kalena rarin wax oo garxad sun ay yihiin ufuba ayaan usoo joogo wallaahi waxa dalka haystaana wada garxadsi yihiin dekada yaa haystay ina tarabi oo muuse caraa turubatareed yaa haystay cabdi ibraahim waqooyi kastanka yaa haystay axmed cismaan oo muuse cabdullah bakr loogaa howlaha maraakiibta yaa haystay cabdalla ciga muuse cabdalle dowladda hoose yaa haystay xabashi oo muuse cabdalle banka yaa haystay ministerka banka maxamed xalliya muuse cabdalle ama greeshka yaa haystay daahir dacasina koode smid posta yaa haystay ina smid saliyaha saldhiga kubu ahaa muuse gaagaal cabdalla isxaaq howlaha guud yaa haysta muuse gadle xafiiska leebarka yaa haysta muuse ismaaciil allah u naxsa jaca leebar nin soo barbar lagu gowracay hadda ma garatay waa la gowracay jaca leebar waxa wakrara iyo wax wax soo dejiyaana wada garxad siiyiin saxdagaliya habar iyo misu haye saciid iyo daawud haye marka waxaanu leenahay ragga waxay haystaa maanta ciyaar ciyaar laga furfuri maaye waxay u baahan tahay in waraynaga gaashaa loo samaysto sax ma garatay mardambar aan la oran leena khiyaamayn hadda waxaan maqlayaa wasiiradii hore la eriyaa lasoo celinayaa ragga lasoo celiya waxaa ka mid a xukuse haye waxaa ka mid a duur haye waxaa inagaa laynoo dhigaya waa kubad maahe inankeena abtiga waa ina muusabixi cabdi wuxuu dhigaa la yidhi ha daarood iyo baan u dhiibaya dowladdii iyo habar iyo nisii ciidangalay garxad sidaan u dhiibaya haye wuxuu doonaya inuu dagaalka damo haye oo ina barasharka nagu dejiyo haye weligeenba wasiirka arrimaha gudaha laynoo soo dhigi jiray run marka la doonaya muraad la leeyahay dancadda wuxuu ninkii halkaa somaliland joodho ciidankeeda geeyey haye eelaf way ka kaxayay haye ma garatay ha allah u naxariisto qaybta yaa sameeyey baleyska waxaa sameeyey xuseen axmed guuleed allah u naxariisto allah u naxariisto markuu dhisaa laga eriyey sax waxaa looya dowlad intaanu dhisna laynaga eriyo ha hore aan usoo aragnay haye 500 technica bay haystaan maanta jeegaantu waa benta 500 technica konton gaari kama saarin oo 5 gaari kama saarin konton ka midba meel buu joogaa konton ka gaari haye ilaa low yacaddo iyo ilaa sayla haye iyo berbera haye iyo burxo iyo meel idaasaa la kala geeyey yaa ku sheegaa adiga meeshana konton ka gaarina haye 400 iyo konton kale ma jeegaanta saaran sax waxaan yeelana marka ha yaa layna khiyaamayna qaylo dheer iyo qaylo gaaban ba habla ayayna madowba ha odayaasheen iyo guddideen iyo garxaj sax loo sheego haye wasiirra la soo celiyo uma baahnin anagu uma baahnin waa run ilaa gacantu talabeeda kusoo noqoto ha mar labaad yaa layna daayaraa laynaga dhigaya sidii suldaan cabdullaahi daayaraa sheegaysa ayaa mufiiqaa laga dhigo mufiiqa isaaqba mufiiqaa dhulka lagu xaanaha laga dhigaana waa run ha laga dhigo sax inaga dhigi mayse waynu nacam waad u jira dhigaysa daaroodna waa isdhaqaana waana ina sharfaya waana ina qiimeynaya sax wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku halkaa aynu joogno meel ka wacan baynu tegina beenta wey marka waxay qabsanaya waxay leynaya hallah yaani war aw naxariisanno yaan dabac daba laydinku arkin walaa beenta wey aasha suudi maklay aad ma ku salaamaya anagu waa salaamaya aasha suudi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ninka waxaa usoo joogay baan ahe aa u jaxanjaxanawaaya uma jixinjaxayno ilaahay baad been u sheegtay sheegaantu 500 gaari ma saarna jifi yar oo reer iidla la yidhaahdo ayaa waxay saaran tahay 2500 gaari oo aan ciidanka qaranku lahayn waad waalan tahay waad riyootay adigu kontan gaari baa tiri waynu saarannahay tiknikadayadu haddii aanu nahay sheegaanta waa 200,000 weeye waad jilb dhigaysaa mooye futadaad aasi futada horta reerkan miyaan sabar iyo iimaanka miyaan laydin barin doorashadii baa idinka raacday samir iyo iimaanba miyaan laydin barin ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiyo miyaan laydinku odhanin qofku ila markuu dhinto samir iyo iimaan baa la yidhahdaa waa laga samraaye haddii doorashadii laydinka helay oo budh laydinla dhacay
ma halkan baad dumarka tolahayay eblaayo jeegaanay hebel anigu amiir baa la yidhaha master nugliyer meel walba waa ku dhex jiraa meel walba waxaa doonaysaa ka soo sheekeeya caasho suudina waa salaamaya caasho suudina waxaa leeyahay lacagtii bishan aada u diraysay caare qayb baad la hadhay ee caasho suudi ee lacagtii odayga u wada dir ya odayga lacagta u wada dir waan idin ku celinayaa mar kale isaga ha la xasuuqa buu yidhi inagu jilbahaynu u aasanayna ciddii la dili jiray ayaa la dilaya waryaa waryaa waa allaale iyo waxaad sheegtay kuwii kuwii ahaa hebel sida wey in hebel in hebel in hebel xaji lagu qallo war magacyo xumxuma xaji rafad xaji bidaar xaji luqndheere xaji jilbagooye xaji indhiso ya kan mid ka faataa baklaysan oo ka been badan hadda odayga yaraa maalin laba riyaad xaraas ka ahaaba tijaar buu ku sheegay hadda waa laba riyaad iga walaalay nus balood lahayn nus balood waxaanu tiranaya somalilaa kulahay nus balood balila dhegaysta calaykum salaam صح روم يا رر يا بدان نعم يا رر يا دقي راح يا رر يا الله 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 علقي صح علقي هنا كردفي هنا كردفي يا رر يا حسن قعلو حسن قعلو يا رر يا يا ديت ربلي روح بقى يا حمار يا رر يا هنا بدار هنا بدار يا رر يا يوسف حاجه حوالي حوالي صح قرع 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 عساتي هي يا رر يا دوبني دوبني داستي لوغوغوت دبلي دبلي دمل هي ما قرتي بلاي في شكل زي بيني او سيبر يا سوبر سيد يا حرريا لبنيمبي لبنيمبي المفضول المفضول يا او قد كلمه وحسود جد قد كلمه رادي وح او قرحت شو اي هي وفبا ايه يا مسو جوقه والله هي وح دلخ هيسانه ولا قرحت شي ور ما هي تكدا يا هيستي انا تربي او موسى عرا هي بروتر يا هيستي عبد ابراهيم وقوي هي كاستنك يا هيستي احمد عثمان وموسى عبد الله بخر لوغا هي هولا مراكبت يا هيستي عبد الله يا موسى عبد الله هي ولد هوسه يا هيستي ابو نو هذا الكاغاس هي بانك يا هيستي بنشر كمان بنك محمد حل يا موسى عبد الله هي اما جريش يا هيستي داير تاع سنه كوده بنتوي اسمي بوست يا هيستي انا اسمي بنتوي هولا سليا سلدك هو مش قال بنتوي كذاب هؤلاء قود يا هيس موسى قدل بنتوي بيسك الله يبارك يا هيس موسى اسماعيل بنتوي الله الله حتى على بر نوش بر نوش لا انا حرست بنتوي بنتوي برجع واحد لله هاي وحنا شو تشوفين هاي وحال ومحل لو قورعي محو سمي بابا لو قورعي باتريه بين واسيو صوت ما نوش تشوف وحا وخري وحا وحسود دجي انا كريش يا هيس داير تاع سنه كوده اسمي بوست يا هيستي انا اسميت بنتوي هؤلاء سليا سلدك هو مش قال عبد الله صحا بنتوي هؤلاء قود يا هيستي موسى قدل بنتوي بسم الله بركه يا هيستي موسى اسماعيل كذاب اللهم لا حدث على بر نوش بر لا لا حرست ولا قبر عين ما قرن برجع واحد بالله هاي هي اه هي ها هي هو بنتها وحا وخري وحا وحسود دجي انا ولا قرحت شي كذاب اذا قال لي عبر يوم شو سعيد يا داوود ugsiga la macaasho suudi baa soo dejisa uusigu ka rabay wallahi been waa soo qorteen ma garatay mar dambar aan la oran layna khiyaamayn hadda waxaan maqlayaa wasiiradii hore la eriya la soo celinaya ragga la soo celinaya waxaa ka mid ah kursi waxaa ka mid ah duur bentawi waxaa inaga la inoo dhigaya waa kubad inankan optiga waa inaan muusabiix cabdi wuxuu dhigaa leedi daarood iyo baan u dhiibayaa dowladdii iyo habar iyo unisii cida kale garxad sidaan u dhiibayaa wuxuu doonaya inuu dagaalka intamo oo ina barashirkay nagu dajiyo weligeed goob wasiirka arrimaha gudaha leeyahay soo dhigi jiray marka la doonayo muraad la leeyahay dancadda wuxuu aha ninkii halkaa somaliland joogta ciidankeeda geeyey eela fuenki kaxay bentawy ma garan allahu naxariis qaybta yaa sameeyey bleska waxaa sameeyey xuseen axmed guuleed allahu naxariis bentawy ilaahu naxariis lakin isaga markuu dhisaa laga eriyo bentawy waxaa la yahay dowlad intaanu dhisnaa laynaga eriyo horaan u soo aragnay shan boqol oo technika ma haysta maanta sheegaantu shanta boqol ee technika konton gaari kama saarin
كنتو كمدبا ميل بو جوغا اي كنتو كغاني الى لو يعدو يا الى سيلا يا بربرا يا برحو يا ميل اذا سال كلا جي هي ميل ودا شوغا مشي كنتو كغاني بغا اي افر بقول يو كنتو كلا ما جيغان تا سارن وا صح واحد ميل انا ماركا اه يا لي ذا خيامين قيلا نير يا قيلا غابن بحبلا اي انا مدو ها ودياشين يا غوديدي مي يا قرحس ها لو شيغو هلو شيغو اي ما باهرين ما كنا لا الا قعدت طلب يا خصو نقطو هي مر لباد يغلى يرن فاي هرا لا نغدي يا سيدي سلطان صح صح كنا لا صح مفيقا لا غدي صح مفيقا لا غدي صح ما مفيقا دو خلو حاره لا غدي غادي ادنا نيسان بالا غدي نيسان بالا غدي غادي غنلا حدو وينو اشرب بيغا نعيد نصور رتبي بنت وي ما قرتي فلو يا رونو واش تغنى اه وانا هنا شرف يا وانا قيمينيا هو الشرف يا بالله والله يبان خول هلكا شغلنا ميل كو عم نتغنى هي بركا مو خي قبسنا يو خليني هلا يعني هي nugu halle aasha suudi waxaad ka ilowday inaad ku tiraad uu sigana waxa soo dejin jirtay aasha suudi haf baayada waxa soo dejin jirtay eedad in maamo milyoon intaasad ilowday mar labaad yar leeyahay runta ay raal leeyahay dadiga sidii sultan abdullahi taay raal sheegaysaa ma fiqaa laga dhigo ma fiqaa isaaqba ma fiqaa dun khalo waxaanaha laga dhigaa dadiga gabi hooda ba inaga laga naga dhigmay se oo inu u soo biga naad iyo soo warartay sax ma garatay bin wasi haye bente ana sharaf iyo wanaag iyo qiimeynaya ha wallahi wa billahi wa tallahi baan taarad ba ku sharfaya ha marka uu xaq qabsanayo xalayni allah yaani ha waraan xarisanno yaan dabac dabal idu ku arkay wa tagaysaa naxam tolka baad u tagaysaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. دار أبوك شرفية. وهذا تجلس. وهذا تي. سوما. وأنا تجلب لي جلسة. استغنى الله سوقا ما في غلا قديم. هبر تلاقي هبر أول. إذا ولا هذا نيسان لقديم يا نيسان. نيسان. إبراهيم دار العقد سوما اللام بكو بلن كو دمارة قالة يا ده. تقول تدري إيش سوما اللام اللي راو. إبراهيم ilaa islaadi maal markab ibraahim dheer leeyahay harta ama ina oomar u leeyahay ama inta dheer leeyahay ama u leeyahay ninkii loo jiray xashish iyo tan markii tijaarta garaaj isbuu noqday xamaalintii anaga loo shaqayn jiray waa tiraadeen een ebel way ebel way ya ilmu xamaal ya war samirkii iimaanta barta samir iyo iimaan daaro waa isma qarna اه اسكو عدايس تدا دارو دبر نهدا اسا غلا ما فيقي والله ما قتاي شو شاغ ما وخنو شيغ انا انا و وخي وانو هينا انا و خي اوغي لو شيغ وانو هينا اوغي سام حاتري سام حاتري ان ونكم حوري نكم حوري نكم حوري وحا سو دهن و خالو اركا اسلامت عاشر سعودي و نكو دوري اسلامت نكو و خالو برارقه اسلامت عاشر سعودي لا يراحد ay doonay inuu afka u yara dhuubo waxaa soo bararaqa ya xashiish ya faara xarbiya ibraahim dheere iyo de nimankii de dadka ahaate adeer caadiga ahaate ya waxaan uga sheekanaya waa xinugu muxuu urniyo waxaanu soo jogayay malaya yaa soo xoray markabkaas soo raraya jaartan ilma bootan ha ya rara ya bidan ha ya rara ya degay biroos wax malinteedi allah allah ya rara war waxas wax malinteedi anaa ku sheegay ina gardafe ina gardafe ya rara ya xasan gacallo ya gardafe xasan gacallo nabadid gacan wa luga gud bidar le war hada wax magacyo وريالي وروحوا مقاعي حوا وروحوا مقاعي حوا والله انت ما تقص لي الهي بقى يقول لا يبي اللي وح والله اساسا سكاشن سمري ايما سمري ايما سمري ايما وين نورتا حق التقني كذا بين بات كشاك تيو ريرك ساعد مسوكلي وعايستان بقول يلا بعطم كونو تقني كا ولبا ريرك تشبري الله بكر لي عايست عيسى موسى waxay haystaan 80 kun Saad Muuse intiis kale waxay haystaan 580 kun
oo tignika hal milyan iyo 380 gaari oo tignika aba saad muuse haysta ciise muusena wuxuu haystaa 800 oo adigu laakiin konton gaari baad sheegatay habar jaalana doonta iyo iyo wax sii dhowdhow iyo wax kasii badanba marka Mr. Chilib dhige Mr. Chilib dhigo bal Chilibka meesha dhiga sayan nuclear kaaga dhigo ha waan ka guraya ninka idigu waan ka guraya waan ka guraya ninka waan wareysanaya hee haye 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 garxad soo ayay wuxuu ba kaliye ayaa soo jooga wallahi haye waxa dalka haystana ismeed post ayaa haystay ina ismeed haye hawla saliya sandiga kubo ha muse gaagal abdullahi saxan maan ogeyn hawla guud ayaa haystay muse gadle ma hay iska leebar ka ayaa haystay muse ismaaciil ma hay walaal waxa ka leebar loo soo barbar loo gowracay ha hada ma garatay sax waan garanaya barka waxaan idin leeyahay he ha hay soo dhamaan u soo joogna sax waxa wax xarray wax wax soo dajeera wada garxad siiyeen ma hay maan ogeyn saxiid iyo daawud sax saamaanta ciyaar laga furfurmaayeen saax ha qul qul oo ina barashar ka nagu dajiyo weligeen go wasiirka arrimaha gudaha leeyo soo dhigi jiray sax marka la doonayo murad la leeyahay haye dancada uu qaan ninkii halka Soomaaliland joogto ciidankeeda geeyay sax ee la fuulay ka xayay ma hay ma garatay haye maxamed cabdi allah uu xariisto ilaahu xariisto qaybta yaa sameeyay bilayska waxa sameeyay dalno sheeg ahmed guuleed allah uu xariisto ilaahay uu xariisto marku dhisa laga yariyo sax waxa la yeeyay dawladda intaanu dhisna la yeeyay yariyo ha hore aanu soo aragnay sax shan boqol oo tignika ba haystaa maanta sheegaanto nacam shanta boqol oo tignika konton gaari kama saarin haye konton gaari hage joogan ilaa low yaxdo ha ilaa sayla ha iyo berbera iyo burco sax idaa sala kala geeyay maxaa saadin gala shoga meesha konton gaari haye afar boqol iyo konton kala ma sheegaanta saaran haye ana marka sax yaa leena khiyaameen qeylo dheer iyo qeylo gaaban ba habla ayay ina madowba ha odayaasheen iyo gudideen iyo garxaj ha loo sheego waye la soo celiyo uma baahin anagu uma baahin sax ilaa gacantu talabayna ku soo noqoto ha mar labaad yaa leena taayara leena ka dhigaya sidii Sultan Cabdullaahi taayara isaga hal xasuuq leh ma fiiqa isaga haye ma fiiqa adun kale ugu xaaraha laga dhigay sax gabi hoodaba waka inaga cidna inaga dhigmayse weynu u jira biga naadi soo wareersanay sax haye naam ilma yarbaan ne waran wallahi wa billahi wa tallahi baan ku halkaa ugu shugno meel meel ku wareysan ha marka uu xaq qabsanayo xal leeyni halla yaani hee waran xarisan ma yaan dabac anuu jil bidigno aasha suudi wax lay aad ma ku salaamay adigana oo soo galay dad leeyay sax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalaam laakiin uu si aasha suudi baad ilowdi oo xaq xaqana nima ka yaacil wuxuu dhiga waan aga u dhigni jilibka alla ilaahay u dhaafi wariyale orwaynaka ilaahay oo soo markaa naga kaxay reer dhan oo qarannimadi kursi ka jaalaaday ilaahay oo naga dhigay walaalada wada salaamaya inta waxa ku soo gabagabeynaya barnaamijki qolada aan sabar iyo iimaan wali la barin
سمرية إيمان إلى هاي سمرية إيمان هاي دي السيجو أنا قاعد مكايدا له أقول والد السلام يا بالله توفيق.